maxkamadda degmada Hargeysa ayaa xukun 6 bilood ah ku riday dad lagu eedeeyay inaanay haysanin liisanka wadista baabuurta isla markaana maxkamaddu waxa ay ku ganaaxday 3 milyan oo lacagta shilinka Soomaaliland ah kadib markii ciidanka nabadgelyada wadooyinku ka soo qabteen gudaha caasimadda Hargeysa iyagoo aan haysanin aqoonsiga wadista baabuurta eedaysanayaashii maxkamaddu xukunka ku riday ayaa tiradoodu ahayd 23 ruux kadib markii 3 ka mid ah maxkamadda horteeda la keenay aqoonsiga darawalnimada waa kan gudoomiyaha maxkamadda degmada Hargeysa Cabdirashiid Maxamed Hirsi Bergel oo faahfaahin ka bixinaya xukunkan waxa maxkamaddu ay ku dhawaaqday maanta oo bishu tahay 3 bisha 7 2018 xukunkan waxa maxkamaddu u cuskatay qodobka 7 nafta naftooda iyo nafta dadweynaha ku dhaqan jamhuuriyadda Soomaaliland iyo hantidooda iyo hantida dadweynaha labadaba 3 maxkamaddu waxay xorriyadooda u cilisay 3 eedaysane ee liisamada hor keenay maxkamadda iyo sharciga hortiisa wasaaradda gaadiidka waxa maxkamaddu ay ku amraysaa in dadka ajaanibka ah ee aan lahayn ruqsadda ama ay gumashada fasaxa ruqsadeed ee liisamada ee magaalooyinka baabuurta ku dhex wata in gaadiidka ay wataan laga xareeyo lagana qaado haddii ay liisan haystaan cantataba oo si sharci darro ay u qaateen haddii aanu sharcigu ogolayn kuwaas oo nafta dadweynaha ku dhaqan jamhuuriyadda Soomaaliland khatar gaarsiin kara ilaa nafbaxa ilaa hantidooda baabin kara dib loogu soo xusho sharci anaga waajib aan naga saarana eedona cidii kasta ee fal dambiyad gasha oo dawladda matalayno dadweynaha waxaan u buurinayaa oo u sheegayaa in ay taxadiraan oo ay liisamada qaataan haddii ay qaadan waayaan waxa ku dhici doonta ciqaabta ku dhacda maanta eedaysanayaasha ee midka culusba waxa dhacday kiisaska 24 aan waris waa dhimasho waa dhaawac waa khasaare ay u geysanay gaadiidka gaadiidkan waxaan u soo jeedinayaa dadweynaha waxaan u soo jeedinayaa in ay taxadirka sameeyaan oo ay qaataan liisamada sharciga lagu ku dhaqmaan Abdiqaadir Habane Star TV Hargeysa.